Candha-bararku waa cudur ku dhaca candhada xoolaha ama xoolaha la maalo candhadooda. Xoolaha marka la soo xareeyay ama xeryaha la soo geliyay ayuu ku bilaawday in cuno ku dhaco. Marka hore xooluhu baadiyaha joogaan waa aad u yaryahay in cudurkaas oo ku dhaco sababtoo ah xoolaha caano badan malahan culays badan kaasna ma jiro. Saas darteed candhabararka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, qaybta muuqata iyo candhabararka aan muuqan balayn. Candhabararka aan muuqan haddaan la daaweyn isaga isu beddela candhabararka muuqda. Si candhabararka aan muuqan marka looga hortago ama loo ogaado waxaa loo isticmaalaa qalab casriya oo waddankana ku cusub si loo baaro. Waxaa la raacaa tallaabooyin saddex ah. Tallaabada koowaad waxaa muhiima inaan isticmaalno ama nadiifino jeermis dilayaasha gacmaha naga ha noqoto ama candhada neefka. Tallaabada labaadna waxay tahay inaan helno weelkii aan ku baarin caanahaas caag loogu talagalay in lagu baaro hal waddana loo qabto marka lagu baarayo. Afarta naas markaan ku lisnaan hadhow waxaan ku daraynaa in la eg oo dawada aan ku darayna dawada CMT-ga la yiraahdo lagu baaro. Dawadaas markaan ku darna waxaa noo soo bixi doona fadhiga caanaha ama nadaafad ahaantooda. Haddaysa caanuhu isbedelin ama caanuhu siduu ahaa midab keliya u isbedelo caanahaas waa nadiif, wax candhabarar ma jiraan. Haddaw isbedelana waxau noqonaya candhabararku isbedelkaas inta uu la eg yahay. Markii aan caanaha sameynay ku darnay CMT-gii dawadii loogu talagalay waxaa kaaga muuqan kara positive-ka iyo negative-ka caanaha ah. Caanahaas ku jira rubacaas D iyo kuwa ku jira A labadaas staafka ah muuqaal ahaan saad u jeedo waa nadiif, wax culaysa ama wax isbedela midabka ka jira wax iska bedelay. Caanaha ku jira B iyo C isbedeli leeyihiin waa candhabar darajada koowaada maaragta wax yaraa ku jira halkaasa. Iyo caanaha ku jira C waa candhabar darajada saddexaad ah aada u leeyahay si malaxa adeegu leeyahay. Markii la daadiyo waxaad dareemaysaa inay noqonayaan waa jiidmayaan. Fiirso marka la daadiyo say u jiidmayaan ujeeda jiidmitaankaas malax aan bay kuu sheegayaa. Kanna waa kan kale positive-ka asna waa jiidmi doonaa laakiin wuxuu u jiidmaa si ka yar sidii hore. Oo bad marka positive-ku waa kan kow darajada koowaad kanna waa positive-ka darajada labaad aragta wax ku haray soo u noqonay. Labadaana waa negative. Testigan waxaan u isticmaali karnaa iyo weelkan iyo dawada iyo CMT-ga kulligood waxaan u isticmaali karnaa xoolaha irmaankaa oo dhan isla natiijaduna kusii doonaa hadday positive tahay iyo hadday negative tahay labadaba. Haddaw isbedel yaryahaan waa marxaladda koowaad. Haddaw isbedelkiisu xoogaa weyn yahay jiitamaya marxaladda labaad. Haddaw isbedelkiisu aada u bato ilaa malax camal uu noqdana waa marxaladda ugu dambeyda u adag oo saddexaad. Kadib markaas waxaan ogaanaynaa habka aan u raaci lahay inaan daaweyno isbedelkaas tirada badan.